midowga musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka 2021 ayaa doortay gudoon dhammaystiran oo beddeli doona gudoonkii hore ee ku-meel-gaarka ahaa. kulamo isdaba joog oo maalmihii lasoo dhaafay muqdisho ay ku yeelanayeen qaar ka mid a xubnaha isbahaysigan oo dhowaan muqdisho looga dhawaaqay ayay ugu dambeyn dood dheer iyo falanqeyn muddo socota waxa ay ku doorteen gudoomiye, laba gudoomiye ku-xigeen, xiriiriya hay-adaha iyo madaxa maaliyadda. xubnahan haweenku iska dhex doorteen ayaa kale ahaa gudoomiye Nasre Axmed Cabdinuur, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aamino Xuseen Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mariin Cali Xasan, xiriiriyaha hay-adaha Cambiyo Nuur Cali, xoghayaha ayaa loo doortay Caashe Axmed Baaruxood, halka maaliyaddana loo doortay Deeqa Maxamuud Saalax. Gudoomiyaha ayaa loo eegmaday inuu soo dhammaystiro xubnaha ka dhiman dhammaystirka golaha xildhibaanada cusub. haweenka ku midaysan midowga musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka 2021 oo doortay gudoonka ayaa doorashada kadib madasha ka hadlay, waxayna u direen gabdhaha doorashada ku soo baxa hambalyo iyo bogaadeen, iyaga oo sidoo kalena soo dhaweeyey qaabka doorashada u dhacday. waxayna xuseen inay la shaqayn doonaan hoggaanka cusub oo ay doorteen. gabdhaha xubnaha ka dalladan ayay kula dardaarmeen inay taageeraan lana shaqeeyaan gudoonka cusub, oo isna shaaca ka qaaday inay si daacada ula shaqayn doonaan gabdhaha doortay iyo kuwa aan dooranba. aad u badan ayaa waxaan soo wadnay horumarinta midowga iyo sida aan isugu keeni lahaynay gabdhaha, una heli lahaynay macnaha in aan doorasho samayno, gudoomiye samaysano, hogaan samaysano, si howlaha musharaxiinta maaragta doorashooyinka dhici doono oo muddada gaaban loo sameeyey ay noogu fududaadaan. midowga musharaxiinta cusub gabdhaha ee madax bannaan, maanta waxaan meeshan ku doorahaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xoghay iyo maaliyadda. wixii markaas ka dambeeyana gudoomiyihii markaas ku soo baxo. xildhibaanada cusub ee mustaqbalka gabdhaha bedeli doona, gabdhaha jiilkii hore, jiilka hadda bedeli doona, horta dhammaantiin aad ayaan kugu mahad celinayaa maadaama adii doorateen gudoomiyenimada. dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad shaqo wanaagsan baa wada qabanay dhammaantiin, saa wada dhannahay. fikirkan quruxda badan waxaa wada keenay gabdhihiina soomaaliyeed ee meesha wada fadhiyo oo rabaan isbeddel doon inay haye. bismillahi irmaanraxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan gabdhaha oo midowga ee musharaxiinta oo dhammaan ee maamul goboleedyada dhammaantood waa mahadsan tihiin, mahad ballaaran. haddaan nahay gabdhaha ee midowga ee musharaxiinta, waxaan dooranay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye ku-xigeen ee labaad, xoghayn iyo maaliyad. insha allah yacni inta kale oo hartayna waxaa soo dooran doona gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hadduu ilaahay idmo. soomaali maxamedey, waxaan nahay dhammaanteen hooyooyin isku duuban, isjecel oo midaysan, aan qabiil lahayn. waxaan nahay hooyo, hooyo waa hooygii iyo udub dhaxaadkii iyo tiirkii dalkan iyo dadkan. annaka ma kala lihin qabiil, ma kala lihin kalar, maxaa yeelay anaa dhalay, adaa dhashay, ayadaa dhashay. waa mahadsan tihiin qaybgalka nagala soo qayb gasheen amaba aan wada dooranay gudoomiye ku-xigeen. qoomka markuusan uu lahayn hogaamiye, markuu lahayn wuu kala daadanayaa. marka waa ku qasbannahay inaan maxaa yidhaahdaa aan hogaamiye doorano. ilaahay wuu nagu guuleysiiyey, alxamdulilah shukri. waxaan leenahay hal hadaf aan leenahay, halkaas hadaf waxay tahay inaan waddanka wax ka bedelno. hadafkaan leenahay waxay tahay inaan maxaa yidhaahdaa aan kuraastan aan u ordayno ama aan u tartamayno inaan helno. waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa gabdhaha ku soo baxay doorashooyinka. aan also waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ay doorashada u dhacday. hambalya idinleen, hambalya, hambalya, hambalya. hortay baa wixii muhiimka ahaayo dhan la dhahay, laakiin waxaan idin leeyahay midowga musharaxiinta waxay u taagan yihiin gabdhaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aan tusaale u noqono. waxaan nahay gabdhihii doonanayay xaqooda in la helo. sodonka aan ku leenahay qoondada haweenka soomaaliyeed, ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilashan oo aan u dhaxnay, oo aan dhalnay, oo nala dhashay, oo na dhaleen, in ay ilaaliyaan xaqeena aan ku leenahay dowladda soomaaliya. waxaan kalooto rajaynayaa gabdhaha musharaxiinta ah in midowga in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha
iyo ku xigeenadiisa also waxa idinka rabaa gacmaha inaan isqabsano hadda gruubkan waxa ku jir oo aad ugu faraxsanahay ee gabdhuhu iyaga iskeeneen gabar sidii hore u tiri walaashay muno iyadoo sharaxan gabadhii ka soo horjeeday la sharaxnayn in ay ka soo qayb gelisay xaflada aad baa u mahadsantihiin waan idin soo dhaweynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
awlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group